daawade kusoo dhawow channelkeena page-keena aqoon online iyo aqoon official facebook ee youtube-ka. maanta waxaan qaadan doonaa example-ka shanaad chapter-ka for trigonometric la socod wanaagsan. Verify waxaa caddeysaa that the following equation-kan soo socda is an identity inuu yahay formula inuu yahay sec 3 by over 2 minus x. sec 3 by over 2 minus x waxaa la mid tahay cosec x. jawaabtiin waxaa rabnaa inay soo baxdo cosec x inay soo baxdo ayaa rabnaa. marka asla socono solution markaa fiirino maxaa haysanaa sec 3x over 2 sec 3 by over 2 minus x. marka waxaa ogaataa sec waa sarifo doonaa sec x waxaan dhihinaa wuxuu la mid yahay 1 over cos x. 1 over cos x ayaa ku bedelo doonaa. marka 1 over cos x ayaa ku bedelo doonaa. waa intaan waa isku mid waa. marka 1 over cos x hadaa haysatidne waxaa ku bedelin kartaa sec x ayaa ku bedelin kartaa. marka sidaa ula socdo. marka halkan formulaha oo sec ma jiro marka trigonometry-ga. marka coskan ku bedelinayno formulahiisa a plus b a minus b oo soo qaadateen ayaan isticmaali doonaa mid kamid ah. aye 1 waa soo qaadanay cos loo qeybiyey sec waxaa ku bedelinaya cos meno cos 3 by over 2 minus x. markaa fiirino maxaa noqday cos a minus b oo noqday. cos a minus b waa furena halkan sareeyaha sidiisu soo qaado loo qeybiyey. halkan sareeyaha sidiisu soo qaado loo qeybiyey. aye halkan maxaa ku haystaa cos a booska aheyd cos 3 by over 2 waay. cos 3 by over 2 lagu dhuftay aa udhexeysa marka aye cos x halkan hadduu minus yahay inta maxay noqonaya plus sin 3 by over 2 lagu dhuftay sin x. 1ka sidiisu soo qaado 1 loo qeybi cos 3 by over 2 meeqa waay 0 waay lagu dhuftay cos x soo qaado plus aye sin 3 by over 2 meeqa waay minus 1 waay lagu dhuftay aye sin x. 1ka sareeyaha sidiisu soo qaado loo qeybi aye intaa 0 ku dhufo wax kuumasa kordhinaysa isla bixi. marka intaa isla bixi maxaa soo haray plus iyo minus isku dhufo minus waay 1 sin ku dhufo sin minus sin x soo baxay 1 over sin x maxaa waay minus cosec x waay. marka minus cosec x waay. waxaan rajeynaa marka in la fahmay insha allah hala sii baraatikareeyo.